guddiga doorashada Jubaland ayaa sheegay inay odayaasha dhaqanka kala wareegeen liiska xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya baarlamaanka maamulkaas. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ay noo faahfaahiyo. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubaland ayaa waxay sheegeen in odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubaland ay soo gabagabeeyeen soo xulista xildhibaanada maamulka Jubaland, isla markaana dhowaan ay bilaaban doonto u tartamida xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubaland, iyadoona halkii kursi ay ugu tartamayaan ilaa iyo 3 musharax, isla markaana xildhibaankii ku guuleysta kursigaasi uu ka mid noqon doono xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubaland. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubaland Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey soo gabagabeynta odayaasha deegaanada maamulka Jubaland xildhibaanada dowlad goboleedka Jubaland. Waxa uu yiri: waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo dhowr shay. Kow, maanta waxaa si runtii rasmi ah nagu soo gabagabowday dhammaan odayaashii reer Jubaland ee ku mashquulsanaa muddada 20 beri ah soo xulistii xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland. Soo xulistoodii ayaa maanta noo soo gabagabowday wejigeedii hore, oo ah in xubinkii kastaba odayga dhaqanka ee beesha isagoo la tashanayo nabadoonnidiisa uu soo xulo halkii kursi uu soo xulo 3 qof, 3-daas qof kadibna haddii la yidhaahdo guddigu iyagoo raacaya criteria iyo habraac cad oo lagu kala ay ku tartamayaan ama lagu kala reebayo ay guddigu insha allah marin doonaan processkaas, sidaasna uu kusoo bixi doono halkii xildhibaan ee kursigaasi u lahaa. Marka maanta ayay arrintaasi runtii dhammaantood ayay noo keeneen oo ay kusoo gabagabowday. Waxaan halkan marka uga mahadcelinayaa runtii odayaasha dhaqanka ee reer Jubaland oo si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin runtii waqtigii loogu talagalay oo aanu horay usii shaacinay muddada 20 beri ahayd runtii usoo gudbiyey magacyadii ama liistadii xubnaha u matali lahaa beelahooda baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland. Marka laga soo taga hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubaland, ayaa waxaa jira cabashooyin ay qabaan qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubaland, kuwaasi oo sheegay in odayaasha hadda soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubaland aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee deegaanada maamulka Jubaland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay inaysan ahayn odayaasha hadda soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubaland kuwii saxda ahaa. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa doorashooyinka maamulka Jubaland, iyadoona isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubaland. Sidoo kale, waxaa jira cabashooyin ay qabaan qaar ka tirsan musharaxiinta maamulka Jubaland iyo odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubaland, kuwaasi oo shalay u dambeysay shir jiraayeed ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose, isla markaana guud ahaanba qaadacay qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka maamulka Jubaland. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad. Taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka ee Afrika, General Stephen Tozen, ayaa gelinkii dambe ee shalay socdaalkiisa ugu horreeyay waxa uu ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yanamota. War qoraal ah oo ay soo saareen howlgalka Mareykanka ee Afrika ee Africom ayay ku sheegeen in booqashada taliyaha cusub ee Soomaaliya ay bilow u tahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhaqaalaha iyo xasiloonida Soomaaliya. Kulanka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo saraakiisha kale ee ciidamada dowladda ayaa waxa uu kala hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in Muqdisho uu u yimid sidii dowladda Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya ay cadaadis wadajir ah u saari lahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Jeneraal Tuusan ayaa ku taliyay in ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ku hayaan Al-Shabaab meelaha ay hadda joogaan, isla markaana ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa kale oo xusay in dowladda Mareykanka ay kaalinteeda ka qaadanayso sidii dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka marka uu dhammaado howlgalka Afrika ee ka socda Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan xilligan aysan ku dhicin in ay weeraraan Mareykanka ama danihiisa kale ee caalamka, laakiin ay yihiin urur argagixiso, gaar ahaan kuwa ugu khatarta badan geeska Afrika, loona baahan yahay in laga hortago.
baarlamaanka Kenya ayaa xukuumadda dalkaasi ku cadaadinaya in ciidan la geeyo badda Soomaaliya ay muranka gelinayaan warsoo saareen Cabdiqan Cabdullaahi ayaa warkan faahfaahinaya by way of a referendum to alter the territory of Kenya as contemplated under article 255 وآدم بردو عالي هقاميها أغلبية دا بارلمان كينيا أو كلان كبارلمان كدال كاسي كجيديني موشينا يحكومة دا كينيا كغدال بدين إن عيدة ملقيو قايبتا أي مران كجلينيان بدا صماليا دا مع كينيا أي أمو قدامت سيحو غيسانيا وحان حكومة دال كاسي مركن دقال كاي صماليا كل جيران كبيري بارلمان كدال كينيا موشين كل لوقت بيه قولها شعيدة جين دا كينيا أي كاكوبان دول قضب أو دمان قصي أي كليهي بدينا xaqalabada qaar si aad ay ugu sheegeen in Kenya loo baahan yahay inay awood u adeegsato waxa ay ugu yareen ilaalinta xuduudaha dhuleed ee midbadeed sidoo kale waxay xukuumadda Kenya ku wargeliyeen inay xoog saarto sida ay Soomaaliya ula gali lahaayeen wada hadal ku aadan arintaasi oo marnaba aan lagu qancin in la tago maxkamadda adduunka in dawladda Kenya ay ku wargeliso qaramada midoobay inay ka soo horjeedo in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ay sharciyad u leedahay inay gasho kiiska muranbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale qayb ka ah qoraalka mooshinka ee baarlamaanka Kenya la horgeeyay haddaba tilaabadan ay qaadeen baarlamaanka dalkaasi Kenya maxay ka dhigan tahay waa kan Cabdullaahi Sheekh Xasan hoggaamiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda oo ku sheegaya weerar toos ah shulaa wasantahay oo salaam aadiga dhagaystayaashada dad waxa ka dhigan tahay waa iska cabdahay oo Kenya mar hore sheegtay inay dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya ay iyadu xaqullaha rasmi doonto inay shuntay doonto inay ka qaadato waxaana tunsanahay dowladaha rag galbeedka qaarkood inay kula shaqeynayaan waxa marka hadda Kenya rabitaan waa yeelan kartaa laakiin hadda rabitaan annaga dhulkeena taaka ka mid ah sida ayaguba aan arkayo saxafadoodkooda qodobkiisa shanaad iyo kiisa saddexda tobanaad annaguna qodobba sidaas oo kalean qabnaa oo laba taabtaan uu yahay dhulka iyo xuduudaina bad iyo cor iyo dhul inaan taaka ka mid a lasoo geli karin marka siduu qodobka kow ugu yahay waddanka hore inay difaacdaan annagana waxaa waajib nuga ah waddanka inaan difaacno marka baarlamaanka hore oo gudbiyaan ama madaxweynada ha saxiixo waxa annaga ay nagu soo kordhinaysa male kareya waxay uu noqodaynaysaa in declaration of war oo inay diyaar u tahay Soomaaliya iyo Kenya inay dagaalamaan yacni dagaalka unbay saxiixday maanta waxa ay sameeyeen waa in dagaal ay ku dhawaaqday waayo declaration cad ay soo saartay marka nasiib wanaag laakiin anagu baarlamaanka hore ayuu u diidayba uu soo saaray inaan la aqbali karo arrinkaas dowladda wax looga baahan yahay iyaduna dadkaad inay abaabsho inay yani bishana soo aadanay September ayaa lagu madalsan yahay maxkamadda adduunka ay qaado dacwadda ay Soomaaliya geysay maxkamaddaasi kuna aadan muranka ay Kenya gelinayso baddeena sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyay ee ay Kenya qaadayso ayaa lagu micneynayaa in ay garowsan yihiin in marnaba aysan guulka gaaraynin dacwadda maxkamadda taalla madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay in maamulkiisa kaalin ay ka geysteen ka saarista Al-Shabaab laga saaray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose Ahmed Cabdiqaadir Yaro ayaa warkan beedaba ka soo diray Cabdiaxiis Xasan Maxamed lafta gareen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay kaalin ka qaateen ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed qabashada degmada Awdheegle oo maalin ka hor laga xoreeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab madaxweyne lafta gareen ayaa tilmaamay sidoo kale in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo Shabaab lagaga saaro deegaanada Baay iyo Bakool xilligan ay ka soconayaan magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur sida horey loola socotaan howlgalladii hore uga socday Shabeellada Hoose ayaa sii socday si toos aan la xiriirinay wax ogaal ahaan waxaa guul ah in degmada Awdheegle dib looga xoreeyo nimankii argagixisada ahaa laga saaray si qurux badan ciidamada dowladda commandost ee danab iyo ciidanka commandost ahaa ee lagu soo tababaray Turkiga ay ka saareen meeshana ay si marada ku dhammaatay annaga ciidamadii iyo mas-uuliyiintii iyo maamulkii gobolka aan diyaarinay howlgalkii ka mid ahaa inoo way la socdeen tallaabo kasta iyo shaqada si u socotayna howl baan ka ahayn qaybta ugu muhiimsan baan ka qaadanay haddana maamulkiiba howlahoodii la wareegay oo shaqada wada
marka waxaan jeclahay in hore loo socdo sida guud ahaan shabeelladahaas ay uga socdaan howlgallada ayadana haddii ilaah yidhaaho labadan gobol oo kalena howlgallaha ka bilaaban doona siday hadda u bilowdeen shabeelada hoose uga bilowdeen ay beryahan u socdeen gobolka dhanna waa ka bilaabanayaan ciidamada s n a iyo boliiska oo amaasan yihiin labadan beri dhaqdhaqaaqyada ay wadeen oo gobolka ay ka wadeen by saasoo kale gobolka bakool ayagana maamulka iyo ciidamada jooga ayagana waa maadsan yihiin. Madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa ugu goondiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab in dhowaan guud ahaanba laga sifeyn doono deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya. Qoyskii marxuum Axmed Dowlo ayaa waxay gaareen xerada qaxootiga Dhadhaab ee gobolka waqooyi bari Kenya. Waxay qoyskan sheegeen in cabsi ay qabaan darteed ay uga baxeen Soomaaliya. Wariyaheenna Masrax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya ka soo diray. Aabe Mukhtar Saalax waa aabihii dhalay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Dowlo oo dabayaaqadii sanadkii aynu ka soo gudubnay sababo la xiriira muran guur loogu gubay magaalada Muqdisho, waxaana safarkiisa ku weheliya xubno ka mid ah qoyska marxuumka. Waxa ay soo gaareen xerada qaxootiga Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, halkaa oo ay ku wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag. Mukhtar Xasan oo aragga naafaka ah ayaa sheegay in sababo ammaan ay uga soo baxeen magaalada Muqdisho isla markaana markii ay soo gaareen xerada qaxootiga Dhadhaab aysan helin wax caawinaad ah. wiilka oo dhintay aabihiisa ah Axmed Mukhtar Saalax aa layidhaha. Mukhtar Saalaxna waa aniga magaste. Wiilka la dilay aabihiisa aan ahay. Sababta loo dilayna wiilu asaga adeer u yahay gabra u guursaday darteedaa loo dilay Axmed Mukhtar Saalax aa layidhaha wiilkayga. Wiilka markii laiga dilay aan waaba indhabeelebo naxdintaan naxay ilaa indhaha ilmoota ay indhihii ebray noqdeen ilmihiisa todoba iyo toban waaye asaga aabo ahaa way joogaan dadna xaggay jiraan nafaalna lasoo orday aanta loo yimid. Farxiyo Axmed Qaasim waa mid ka mid ah haweenkii u dhaxay marxuum Axmed Dowlo. Waxa ay codsanaysaa in muxsiniinta Soomaaliyeed ay ka caabiyaan xaalada nololeed ee ay ku haystaan xerada Dhadhaab. Magacaygu waa Farxiyo Axmed Qaasim oo ku nool xaafadda Xagardheer Qaxootiga. Waxaan ka imaanay dalka Soomaaliya Muqdisho. Waxaan ahay marxuumkii Soomaaliya lagu dilay Axmed Mukhtar Saalax, xaaskiisii aan ahay. Waxaan haystaa 4 caruur. Waxaa ila socda aabihiis iyo walaashiis. Aabihii markii la dilay wiilkiisa naxdinta oo ka naxay indhaha ayuu beelay. Lugihiina waa waxba kama soco karo, hal saac, laba saac, meesha hal saac la soconaa, saddex saac u soconaa. Kaadida xataa ma cisho karo, waayo naxdintii wiilkiisa oo ka naxay aawadeed. Farxiyo Mukhtar Saalax oo safarka ku weelisa qoyska ayaa waxa ay tahay gabar la dhalatay marxuumka, iyadoona sharaxaysa daruufaha nololeed ee ay ku nool yihiin. Magacaygu waa Farxiyo Mukhtar Saalax oo ah marxuumkii la gubay walaashiis ka yar oo ujeedkayga uu yahay Soomaaliyan aan ka imaanay. Waxaan nahay dad qaxooti ah, haddarta waan dad baan saas eetaa dulsaaraan ku nahay. 15 qofood baan ka kooban nahay. Familigoo dhan ma aysa soo bixin daruufo awgeed. Nafteenana la soo cararnay, aan la soo baxsanay. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa booqday goobihii dhowaantan ay ka dhacday toogashada isagoo la kulmay dadka ka badbaaday weeraradaasi. Trump ayaa goobaha uu booqday waxaa ka mid ah magaalada El Paso ee gobolka Texas, halkaasoo uu ka dhacay mid ka mid a weerarada ay ku dhinteen 13 ruux. Weerarka ka dhacay magaalada El Paso ayaa lagu bartilmaameedsaday dadka ku hadla luqadda Isbain, waxaana weerarka uu ku salaysnaa nacaybka. Sabtigii ku dhintay dad gaaraya 22 ruux. Master Trump qudhiisa ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo falalka ku salaysan nacaybka ee looga soo horjeedo dadka loo yaqaan Hispanica. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa booqday magaalada Dayton ee gobolka Ohio, halkaasoo lagu dilay 9 ruux Arbacadii. Ayuu sheegay Trump in uusan doonayn in qoryaha ay ku sii jiraan gacanta dadka uu ku sheegay inay xanuunsan yihiin.